waxaan u leexanayaa dadkan tiifiyada taagan, arta annaku tiifiyada waa ka xushoonno, inaalkama tiifiyada waa yaaliine. Haddaanu barigan nahay tiifiyada waa laga xushooda. Tiifiyada waxay noqdeen wax qof waliba uu soo taagan yahay dadku caayayo, oo ama dagaf lagaa doonayo ama qabyaalad ka beerayo. War waxaa lama beere wanaagaa la beeraa, wanaagga war wanaaggaa la beeraa, qabyaaladda lama beero, iyo qoolnimada iyo hadallada xagtintale ee cidiyahale dadka laguma beero, ee wanaaggaa la beeraa. Waxaan leeyahay walaalahayo metel qoladaa garhajis oo qeyb libaa haysata komishanka, qeyb libaa bay haysata, sababtoo laba nin baa garhajisa reerahooda laga soo xulay. Xusbi waliba wuxuu soo xulay kii ay ilmaadeerka ahayn buu soo xulo keenay, laakiin kan reebba ma soo xulin. Kan laga hadlayo ee cabdirashiid iyo raac ee reer ma soo xulin, madaxweynaha qaranka soo xulay. Waxaa loo wara qeyb libaax baa haysataane iimaansada oo dee ku sugnaada idinkii araba qeyb libaax baa haysataan. Beelo badan baa jiraan waxba laga soo xukun laga soo xulin. Haddaa idinku xusbiyaal ahaydeen oo dadka ka doonaysaan madaxweyne, waaleedan xusbiyaal baanu ahaydeen meeshu aanay dhufays ahayn, dee dadka ka xishooda, dadka idin codayn lahaa, dadka xudxudan lahaydeen warrafiinna xishooda. Hadalkaa intaa markaan kaga tago, waxaan u leexanayaa ninkii hadalkii ugu dambeysay lahaa ee Sugule odayga burco aanu saaxiib ahayn anigu, waxaan ayaa sida axmed yeel Sugulow warbaryaha waxbaa kaa xumaa ayaan dhaweyd beri dhaweyd oo lagugu yeeray xaflad laynooku yeeray, xaflad aroos laynooku yeeray, oo mikrofoonka lagugu soo dhiibay, lagugu soo dhaweeyey halkii aad xafladdii sidii ay ahayd aad u marin lahayd, waxaad markiiba taabatay habar jeclooy weydii ka tegay wajaale iyo gebiley waxa ka ishaan baaleedii hadal carabaho noocaasa yaad bilowda. Marka anigu waxaan isidhi warmaraha koome waxaan arki jiray dad badan oo ku waasha marka la galo bahashan, la galo siyaasadda, la galo ama la galo xusbiyaasha qaar dhacaan, dad badan baa ku waashado annakaba beri baan inagaga waashay. Wareede waxaan ku leeyahay bahasha waa la dhacaaye, koome lama galo, koome lama galo, dadka laguma aflagaadayo, nin weyno waayeelabaa tahay dadku yaqaan, dee lama caayo nin aan u qalmin iyo nin aan meesha aad marayso aan kula mari karayn. Waxaan ku leeyahay aabti lafaaga xushood adiga kuwa kula midiba oo reeruhuna ha ogaadeen ama ilmaayeehadii odayga waxbaa ka xuna ha la qabto, odayga wax loo sheego, sababta adiga xafladdaasaan ku ogaaday xafladda arooska ee uyidaha habar jeclooyi waa soo idinka tagay gabiilay tagay, maxaa gabiilay ka doonteen